halkaad naga daawanaysaan warbaahinta dowladda puntland warka ayaanu ku guda jirnaaye maamulka gobolka mudug maamulka degmada gaalkacyo culimaauddiin iyo dhallinyaro ku sugan magaalada gaalkacyo ayaa waxa ay ka qayb qaateen kulan lagu sagootinayay saddex gaadiida oo loogu talagalay in ay gurmad gaarsiiyaan laga aruuriyay magaalada gaalkacyo dadkii uu waxyeeleeyey fatahaada webiga shabeelle ee magaalada beledweyne xarunta gobolka hiira buraan maxamed cabdi ayaa faafaynta warkaasi magaalada gaalkacyo inooga soo diray maamulka gobolka mudug iyo kan degmada gaalkacyo iyo guddiga isku xilqaamay gurmadka dadka fatahaaduhu la tageen ee beledweyne ayaa maanta magaalada gaalkacyo waxa ay ka ambabixiyeen gurmadkii ugu horreeyey oo ka yimaada magaalada gaalkacyo waxaana saaka munaasabad lagu qabtay radio gaalkacyo oo ahaa goobta lagu ururinayay oo isugu yimaadeen guddigii isku xilqaamay arrimaha kan iyo maamulka gobolka mudug iyo kan degmada gaalkacyo waxaa lagaga hadlay ambabixinta kaalmadaasi shiinada kaalmada oo maanta ka ambabaxday magaalada gaalkacyo ayaa waxaa ka hadlay dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii isku xilqaamay arrimahaasi annagoo sugan magaalada gaalkacyo hadda oo ah dadkii ka shaqeynayay howlaha gurmadka walaalaha beledweyne ee dhib ku soo gaadhay maanta oo jimco ah bisha 18 tahay waxaan isugu nimid inaanu dirno ambabixinno waxa ay ugu talagaleen dadkan gobolka mudug degan weliba gaalkacyo khaasatan intooda badan arrintaas waxaan runtii uga mahadcelinaynaa ilaahay subxaana wa tacaalana waafajiyay markii koowaad marka labaadna intii ka qayb qaadatay oo dhan waxa haddaanu sheegno timada hadda baabuurtan wadaan oo naga dambeeya oo saddex gaari ah oo nooca loo yaqaan andhameylayaasha ah raashinka ay wadaan waa 900 oo kiish oo kala noocnooc oo kala duwan cuntada noocyada kala duwana 251 bundadood oo dhar ah iyo kaba ku jiraan 320 marakaneeco 10 bundadood oo darmooyin ku jiraan 102 kartoon oo biyo ah 100 boorso oo dhar ku jiro 136 kartoon oo dawo ah 135 kartoon oo saliid ah iyo 50 kartoon oo timir ah waxaanu leenahay gargaarkaas ay walaalaha waa waajibna saarnaa runtii intaa ka badan bay xaq inoogu leeyihiin maadaama ay magaalo dhan oo deganayd oo wax walba u dhammaystirnaayeen ay magaaladii bannaanka looga baxay waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay tan aanu maanta joogno ilaahay inaguma keeno alaabahaas bulshada reer gaalkacyood iyo dhammaan gobolka mudug deegaamadiisa ayaa u kacay maanta halkana waxaan u joognaa ama bixintoodii soo afmeeridoodii waxaan rajaynaynaa haddu waa la idmo waan u mahadcelinaynaa bulshadii ka qayb qaadatay gaalkacyo ama gobolka mudugba waa lagu yaqaanay hiilka iyo garab istaagga walaalahood waxaan rajaynaynaa in gurmadka la soo dhoweeyo in gurmadkaas si nabadaha uu ku gaaro beledweyne hadduu alla idmo aada baan ugu faraxsannahay maanta in gurmadkii 17 cisho ahaa reer gaalkacyo ama gobolka mudugba ay maanta aan waxa waaye aan sagootinayno gaadiidkinayna ag taagan yihiin runta waxaan odhan karaa aada iyo aada waxaa doorka uga qayb qaatay dhallinyarada ama bahda sportska ee dhallinyarada oo runtii meel walba u galay siday u hirgeli lahayd gurmadka walaalaha kaalin weynna ka qaatay keliya waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo deeqda meelaha ay sii marayso ganacsatada joogta door weyn ha ka ciyaarto siday deeqdan u gaari lahayd gaadiidku meeluhu sii marayo door weyn ha ka qayb qaataan ganacsatada joogta siday gaadiidka u gaarsiin lahaayeen ama gurmadka u gaarsiin lahaayeen walaalahood ku dhibaataysan magaalada beledweyne annaga qoladayaan tiimkayaga caafimaadka ee baxaya waxa weeye waxaanu nahay 7 qof hadda 5 qof aanu halkan ku joognaa waxaanu wadnaa daawo daawada laynii sheegay oo gurmadka alaabta qaadaya ka mid ah waxaa naga saaciday haddii ilaahay ku reeyay General Hospital iyo bisha cas iyo GMC khaasatan GMC waxay iyaduna gaar ugu dadhay haddii ilaahay ku reeyay qaybtan tiimka caafimaadka ah marka dhammaan waa u mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sagiir iyo kabiir maamul iyo shacab waxaana leenahay jasakalnaa khayr maamulka degmada gaalkacyo iyo maamulka gobolka mudug ayaa labadaba waxa ay ka hadlay waxay bogaadiyeen guddiga isku xilqaamay iyo dadkii sadaqada gurmadkaasi ka qayb galay waxaana hadalladoodii ka mid ahaa anu saaka rabnaa inaan sagootino dadaalkii dheeraa ee 7 beri aan wadnay kaasoo ahaa gargaarka iyo gurmashada wixii aan awoodno walaalaheennii ku barakacay fatahaadii ka dhalatay webigii beledweyne waxaa gadaasheeda taagan saddex gaari
waxay sidaan waxa ka sheekeeyay gudiga ajri xasanad allah ka siiyo intii ka soo shaqeysay iyo intii la baxdayba waxay ku socotaa arintan reer beledweyne alaabtaani waxaan ku socodsiinay anoo la xil saaray safarka isku xirkiisa gudoomiyaha hiiraan baa idinkala wareegi doona iyo gudi uu sameeyo gudiga taakulaynta ah waan la hadlay gudoomiyaha galmudug gobolka gaalkacyo cabdiraxmaan isxal deegaanka aad maraysaan waxaa ugu badan galmudug deegaankeeda in aan canshuur iyo waxba lagu dhibin waana iga aqbalay wuxuu waliba hadda ku maqan yahay inuu cid ku daro safarka u noqota macrifad u noqota haddii ilaahay idmo waxaan u mahadcelinayaa hay-adda BSF oo 10 barmiil oo naaftada ahaana inoo ku deeqay oo aynu ku fududeynayna hawsha isku xirka amnigana ballan qaaday ilaa iyo beledweyne ciidamadu waa wada shaqeeyaan iyagana waa u mahadcelinayaa waxaan odhanayaa reer mudug uma kala harin waxaan kaloo reer mudug leeyahay waxba maynaan bixin qalbigeenna unbaa waxaa gashay inaan walaalaheen la wadaagna dhibta laakiin 3 gaari baynu wax saarnay kuma filla allah idin barakeeyo walaalnimada unbaad muujiseen waa mahadsan tihiin waxaan maxamed cabdi puntland tv galkacay